السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawo kanaalkeena subscribe saar oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aadka u xiiso. Tani waa sheeko ku saabsan qoys dalxiis tagay. Waa aabe iyo hooyo iyo labadooda carruur ah. Waxa ay isku diyaariyeen goor hore inay dalxiisaan. dabadeed gacmaha ayay carruurtooda qabsadeen. waa ay lugeeyeen si ay u soo dalxiistaan oo waqti u qaataan. waxaa su'aalo la iska weydiinayaa dareenkooda iyo farxadoodu sidee bay ay tahay. balse waa goor habeenimo ah. dayaxa ayaa soo baxaya. sidii ay u lugeynayeen waa ay daaleen. waxa ay rabaan hadda in ay tagaan goob ay ku nastaan. su'aalo ayaa la weydiiyey. talow meelaha ma ka dhowdahay meel aynu ku nasanno? xaaskii ayaa tidhi halkan hotel ayaa ah. hoteelku wuxuu ahaa mid cidla ah oon cidi hor joogin. waanu riixriixnay haddana waanu riixriixnay kadib ma furmayo. cabbaar ayaanu hor taagnay kadinka hore ee hoteelka. anigu waa aan qufaxay, afka ayaan gacanta saaray, indhahana aad ayaan u kala saaray. kadib aniga oo sidii ah hareeraha ayaan eegay. waxa aan arkay muuqaalka hareerahayga ayaan fiiriyey. hooyo ayaan eegay, aabba ayaan eegayaa. kadib waxa aan fiiriyey mar kale gudaha hoteelka. bannaanka hoteelka dad ayaa taagtaagan. waa aanu dhaqaaqnay oo waanu tagnay. nin ayaa noo yimid. hey mudanayaal iyo marweyn, xaggee aadeen? hoteelkii waa kan, ku soo dhawaada. kadib nin kale ayaa la socda oo aamusan oo afka isku haysta. kadib waxa uu damcay inuu na dejiyo hoteelka. wuu naga soo dhaqaaqay. aniga oo halkii taagan, ninkii waxa uu isku dayayaa inuu noo furo hoteelka. aabbahay wuu fiirinayaa, hooyadayna wuu fiirinayaa. anigu aad ayaan u eegayaa ninkan. sawirro ayuuna siiyey. sawirradani waxa ay muujinayaan calaamado naxdin leh. daaqadda ayaan fiiriyey. albaabka muraayadda waxaa ka dhex muuqda indho aad u cadcad. waa aan eegayaa ana. isha ayaan ka fiirinayaa. waa aan ka soo tagnay aniga iyo qoyskaygii. markii aanu cabbaar soconay, gaadhigayagii ayaanu fuulay. si nabadgelyo ah ayaan u fuulay gaadhigayagii. waxaan aabbahay iyo hooyaday ka wada sheekaysanayaan wixii meeshaas ka dhacay. aabbahay iyo hooyaday ma oga in dhibaata ay soo gaadhay aniga. dhabarkayga waxaa ku yaala nabro. nabradaas oo ah kuwo dhabarkayga dhibaato ayga geysteen. bahalkii oo i xagtay, yacni horar meesha joogay. ma aan qaylin. waxaan isidhi faamilkaaga ayaa dhibaata gaadhaysa. kadib sawir ayaa layga qaaday. aabbahay iyo hooyadayna waa iska aamusan yihiin. habeenkaas waxaa ii hayd habeen murugo. gurigeenni